Cali Cumar Geeli madaxweynaha waddanka Djibouti ayaa markii shanaad ku guuleystay tartanka doorashada madaxtinimo ee waddankaasi oo maalinimada shalay Jimcaha looga dareeray guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Djibouti waxaana kula tartamay doorashada ganacsiga Zakaria Ismaaciil Faarax Ismaaciil Cumar Geeli ayaa helay codad kala dhiibtay 89.5% codad kala dhiibtay ama guud ahaan 476,530 cod sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Muumin Axmed halka sarkaaliye Ismaaciil Faarax uu helay kaliya 1.5% musharax la tartamayay Master Geele madaxweynaha waddanka Djibouti ayaa diiday jimcihii inuu codkiisa dhiibto isagoona ka cabanayay qaabka kooxda doorashada uu qaabilsan ay ula dhaqmeen Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha waddanka Djibouti ayaa doorashadii ugu horeeyay Djibouti ku guuleystay 1999kii xilligaasina aysan jirin cod kula tartantay wuxuuna xukunka madaxtinimo kala wareegay madaxweynihii ugu horeeyay Jamhuuriyadda Djibouti Xasan Guuleed Abtidoon oo abtihan ugu aadanaa Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha haatan ee waddanka Djibouti mucaaradka iyo shacabka waddanka Djibouti ayaa ku eedeeyay Ismaaciil Cumar Geele hoggaamiye aan ogolayn nidaamka xisbiyada banaadada doorashooyinka iyadoo dadku ka cabtaan caburin iyo xarig sharci aan waafaqsanayn sida ay sheegaan Xamse Talxa wararka telefishinka madaxa banaanista